السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا سلام لدمانتي ميل بدني دك جوجتان وصبر ومن يوتيوب جنان قداون انسان يعني توفيشال وحنلي سودا مر لا المستحيل ما شاء الله الحمد لله اسكن قدنا اكثر ماني كلو روح بدن ما انت وحنا ودا فيديو عصب فيديو جينا انت وجود جلين كار هلكا محافرسو مع كلين سيستر وحالي افجو لو ما دي سودو بدوا حبيبتي سودو هاي yes and Najmita waa dor walaashayna oo youtuber ah waxa rajaynayaa inay soo dhawayd doontaan channelkeedu waa kana sidoo kale into commenti u horeeyo so markaa waxa rajaynayaa inay dhamaantiin u qor doontaan qoramayaanid farabayaanida so markaa intaas kasoo gudubno waxa jirtay barnaamijkii 10 su'aal ay dhaadeen ay joojinin dadka inta dhimanna ku soo dar barnaamijkii kale intana waxa soo saarnimadaada waa aragteen so markaa insha Allah ta'ala labada barnaamijna waa isku wadi doona kana dadka dhiman waa weydiin doona su'aalaha kaasna sidoo kale inta soo marka ee Najmita ee su'aasha ugu horeysa ku weydiinay waxa waaye horta marka ugu horeysa magaca waa saddexan dadka bar Najma Saeed Saad Aleeda magayuu dhameystay barashoon aysan inta aqoonin inta taqaanana way taqaanaa ee su'aasha aad waxa waaye halkeed ku dhalatay Saudi ma sha Allah cuntada nuucad jacaysha inaad cunto Pasto nuucna khata chicken basti chicken basti hilib dadal baayr digo basti chicken anada leeyo yes en darka style colorka nuucay jacaysha dar ahaan iyo color ahaan bu nuucay jacaysha inay xirato color waxa jala cadaan iyo madow yes en dar ahaan toobka toob dhaha aniga horta meesha kima toob lagu yeexan laakiin idinka ma soo hadaan toob mana saxana alxamdulillah en حقاج عشاي نولشها انها كو قاادتو انها كو دمهيستو لايك هول اهاننا كو نولاتو ودانكي جعلان ادنا كو نولاتو ما ودانكا هاد جوكتو ما ودانكي ما ودانكا كو دلاتي ما ميل كلا انتو اكسي قدسنا جعلان ادنا كو نولاتو جرتو انا نولاها وحا جعلان لها دوباي دوباي انها كو نولاتو ريادي دالكا وقت حاضر كان تاليها نجميك حرر ملايدا ماي بسكا سيسكو تيم مو علي Okay, so as you take with dinner, had I had dinner with a wooden under his wooden cage, I landed in under his word. What I thought I saw it like there is. A day I wouldn't get there, huh? I dig it. Another wouldn't get his hand to me. Turkey. The his own Turkey and the listen to him. Yeah, another level at that. Yes, and Manta and Makalo Nijmita were off from here. ani ahaan horta may dadka badanaa waxay dhahaan daan sheego badanaa dabeecad ahaan hada ka sheekeyo dadka waxay dhahaan ruux deganaata oo aamusan oo degan waa dadka waxay iga sheegaan yes sawta dabeecad ahaan hada ka hadlo waxa ugu jecel adduunka daawash waxa ugu jeclaa horta waa shakhs ahaan qof ahaan hooyadii macaan ifku ugu jecel yes en waxaan yani adduunka maxaa ugu jecel waxa jecel aad ma dhihi karo waalid adeen la soo raaxaystay waxa uu nacabtay adduunka waxa uu nacabtay bent maxaa ka farxiyo hayga farxiyo hooyadii oo arkay farxadeed maxaa ka nahay ana faamiga ee lagu xiranyaa yes maxaa ka nahay walaa bedel oo la ima ka aragtay aad ugu nacayd ama inaa maqasho aan nacabtay ama inaa aragtay aan nacabso kale maxaa nacabtay سؤال هذا كان ودي سكودي حان عبتها يس حصل ما دي كرات وحا اوكي فلاش تكتب مدينة وحيت هاي ان يوتيوب غور ما كسو بيرتي مردو هذه كما واحد بدل ما هذه رمضان كي اوكي يا كو دي رجلي يوتيوب انا فرطو ادنا انا ام باي بس اوكا هذه غير نو عيد عشان انا يوتيوب كا غيرتو الا يو like ina si wado oo mustaqbal like waxa ka wada ina hammi weyn ka leedahay ina soo gaboo doonto may hammi weyn insha Allah insha Allah ka gaara insha Allah si wado waa rajaynayna anagana riyadeeda waxa urumeen karo waa idinka yes idinka urumeen kar riyadeeda meesha jacsha idinka gaarsiin kara idinka ka farxin kara soo qofal bahabi hubi oo leeyahay wuxuu rabaa yaani inuu wax sameesto soo marka farxadeeda idinka idin ku xirantahay walaashay Najmita waxa rajaynayaa inaa si kali laa u soo dhaweyn doontaan insha Allah la adag ha laakiin ash waadkeed oo ku waadkeed oo aad weydiin inta barnaamijkan ku dhex jiray maxaa tahay maxaa la yaabtaa
حكوا لي قبله سؤال هذا يوديني سنة كت جوابه ما حاول يقول ما صار دعم كل يوديه قرر ما يحنا كت جوابه تاسع إلى يقبله سؤال كذا أنت أديان كوديو مدام هاي قف يعني سعودي فرشتي كبر باري وحاليا بقى هنا أسكو رقم هين أو like لو ده قفود مركي لو مركي كل إمادان أسكو رقم ما أسكو رقم حكوا ذا يعني كل جر أهم إنك استوى الله جد الوقت هذا أدي هذا في عن تاي أو بقول كي وبقول إيه تاي أو في صومالي هذا في عن حدنا وحاجة استوى حياة وكل قد سنناي حاجة نوا أعرفت أو قصوا أو قصوا كرتوا ماشى كل هذا أو قصوا برضو هاي هل كان نوا أعرفت لقيا بينا ملك الصارف لكن أنت أقول بدن أنت إيه وحوار سعودي سو مركا محافرق أو أقول حي كل قد سنني ضدك هل كان سكول استوى هل كان سكول iyadadka wadankan joogo oo wadanka wadankan joogo wadamo badan ay kala imaadeen qaar waxa jir guriga Soomaali arkino Soomaali tagin qaar waxa jir Soomaali ka imaada qaar Muqdisho ka imaada qaar Hargeysa ka imaada adiga ay magaalo dad kala lahjada la kulantay maxaa farqiga u dhaxeeya dadkaas iyo dadkan horta farqi weyn oo dhaxeeya koode halka hadda Saudiiga aan madama ku soo koro ku soo barbaaro xirum ba ka soo maqanaayo halka ma jir wax la dhaho yani driski si xano driski isku imaado yani dadka isma galaan qof walba waa gurigiisa ku ekaanaya laakiin halka anaga Soomaaliyo adeeday noqon Soomaali badan kuma nooleen ba adeey Malaysia ska dhaho Soomaali joogto way si xara dadku wal is jecel yihiin wana isku yimaadaan yani Soomaali soo arusataa ani barta ka imaan Soomaali ma istaxaan waxa la yahay kuwan Soomaali ma isla ahanba leena arbaha dhaqankaas laba laakiin halka taas ka la yaabana waana ka helay bo yes dhaqanka carabta la qabsadeen ma isku galaayo wax iska saay waxas ma jiro laakiin inta markii la imaado waa dad is jecel oo si qana kulliga isku galaayo xoolo xataa isku baxay waana waana mashallah yes waxa ay imaadnaa waqtiyada quruxda badan aadna siisay coin sister hafle thank you so much so idinkana waxa idin mar labaad ma saxad idin kugu celinaya ina channel ka walaashay soo booqataan subscribe soo saartaan like soo saartaan soo mar walba waxay ka fikireysa farxadina waxay wax u sameeyneysana waa idin ka dirtin inay idin ka qososo way sameyn kartaa inay gurigaad iska joogto laakiin waxay jecelaysaa waxyaabaha ayada qalbigeeda ku jira waxyaabaha ayada ku jira hadii ahaan lahayd yani wax walba inay idin soo bandhigto soo marka waxaan leeyahay ku sii dhiirigeliya channelkeeda waa kana subscribe soo saar like soo saar marna ina video kusoo ku sii dheeraan ugu dambeyn maxaa leeyahay asxaabta dadban waxaan leeyahay barnaamijkan uu fiican yahay halka ka siiwo insha Allah wallahi waan daawadaa video walba soo geliso thank you so much Queen sister marka marna ina video kusii dheeraan inta videogan video wuxuu ku kulmi doonaa waxaan ka yeeteena bishbashi baraka caafimaad sidaas iyo nabadgelyo bye bye